kulanti wacan oo wanaagsan aqyaarta hawada inaga daawanaysa ay waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii falada warka oo habeen walba saacadu markay soo dul istaagto 6da ogow ah dalkan ingiriiska waxana barnaamijkaasi wada jira alaaba halkan idinka ka soo jeeday anigoo maxamed cusmaan bidaari waliba abdiraxmaan yuusuf daad mahadsanid maxamed aad baan maasantahay daawadayaasheena waxaan xusuusinaynaa waa mar kale ee barnaamijkeena faalada warka ee alaaba kala socdaan waa telefishinkan caalamiga royal tv xarunta aan ku leenahay magaalada london barnaamijkan caawa waxaan u haynaa qodobo aad u xiiso badan qodobada aan u haynaa haddii aan u dulmaro daawadayaasheena qodobka koowaad daawadayaal waa guddoomiyaha gobolka banaadir oo muqdisho ka furay shirka qaran ee doorashada 2016 dhanka kale shirka dib u heshiisiinta beelaha gobolka shabeellada dhexe oo si rasmi ah ugu furmay magaaladan Jowhar iyo sidoo kale kooxo hubaysan oo rasaas dad shacab ah oo ku sugnaa agagaarka jaamacaddii hore ee Gaheer qodobadaas ayaan daawadayaal idinkugu hayaa idinkana waxaad naga soo wici kartaan qadadka hortiina ka muuqda idinku aalaaba fikirkiina inoo soo gudbiya daad haddii aan barnaamijkan u gudagalno habeenkan caawa ee faladeena warka gogon dhexaad waxaan ugu dhigi doonaa shirkan wadatashiga ee ka furmay degmada Jowhar ee xarunta gobolka shabeellada dhexe bal aragtida iyo weliba dadweynaha sidee uga qayb qaateen maxaa ugu waaweynaa warka een waa tahay runtii in maxamed oo qodobkaasi waxa asagana barbar socda qodob ah oo runtii hadalhaynta in maalmahan oo dhan ay socotay waa asagana qodobka ah guddoomiyaha gobolka banaadir oo muqdisho ka furay shirka qaran ee doorashada waa run daacadow sidoo kalena waxaan kaloo haynaa warbixin la guddoomiyaha faalliga ahaa isla guddoomiyaha gobolka banaadir ku saabsan sheekh yuusuf xuseen jimcaale oo isaguna maantay booqday garoonka kubadda cagta ee yabaro wish ee magaalada muqdisho halkaas isagoo wata dharkii isboortiga oo calankii soomaaliya ku sawirnaa dadweyne aad u tiro badan ay ku soo dhaweyn wuxuu kaloo usii gudbay degmada dharkanley oo iyaduna ahayd buuqashadiisa labaad oo halka ayagoo dadweyne aad u tiro badan ay kusoo dhaweyn isla markaana casuumaad gaara ay ugu sameeyeen oo dhowaan warbixin ay ku daawan doonaan aan usoo dayn doono daawadayaasha waa tahay maxamed sidaad ka dhawaajisaba dhowaanahanba waxaa socday xaflado badan oo la qabanaya is arag ee kulmo badan looga hadlayo shirka wadatashiga ee 2016 doorashada sida ay u dhici lahayd iyadoo aan ognahay in guddoomiyaha gobolka banaadir oo maanta muqdisho ka furay shirkan doorashada runtii haddii aan wax yar ka iraahdo guddoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaale ayaa maanta muqdisho ka furay shirka wadatashiga qaran ee looga tashanayay nooca doorashada ee dalka ka dhici doonta sanadkan soo socda ee 2016 anagoo og maamul goboleedyada oo runtii maanta ay ugu dambeeyeen maamulkan puntland ee runtii ayagana dhankooda ay ka qabteen shir looga hadlayay wadatashiga waxaan dhihi karnaa waxaa moodaa dhanka siyaasadda haatan waxay kusoo biyashabatay in shirarka 2016 qolo walbaba intay meel isugu imaata ay ka wada hashato sida ay u dhici lahayd runtii iyadoo weli calaam su-aal ay saaran tahay inuu shirkaasi qabsoomayo in kaleeto laakiinse rajada laga muujiyey ayaa waxay tahay inuu qabsoomi doono maxamed shirkaasi sidoo kale aan kuusii raaciya abdiraxmaan yuusuf daacadow madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa isaguna soo dhaweeyay shirka wadatashiga maanta ka furma magaalada muqdisho oo loo asteeyey isla markaana dadku ay kaga wada tashanayaan sanadka 2016 oo loo asteeyey sanad ay ka dhici doonto dalka Soomaaliya doorasho xor oo xalaal ah oo markaa lagu tartami doono cidda madaxweynaha dalka Soomaaliya noqon doonto iyadoona Xasan Sheekh ay ka sii dhamaanayso shaqadiisa madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya waxaan u sii gudbeynaa dhinaca iyo weliba gobolka Jowhar gaar ahaan shabeellada dhexe sidaad ogsoonta daacadu waxaa jirta maamul sameyn la filayo in laga yagleelo gobolada Hiiraan iyo weliba shabeellada dhexe maanta waxaa tagay gobolkaasi Jowhar wasiiro xildhibaano iyagoo kasoo jeeda gobolkaasi doonayeen in dadku ay la tashtaan si marka loo yagleelo maamul loo midaysan yahay dadku halkaasi ka hadlay waxay sheegeen inay doonayaan inay ku qabtaan degmada Jowhar maamulo sameynta gobolada Hiiraan iyo shabeellada dhexe walow qabaailka dega gobolladaasi ay weli ku kala fikra duwan yihiin haddana markii loo eego maanta degmadaasi kulanka lagu qabtay waa kulan aan isdhihi karno dadweynaha iyo weliba qabaailka dega gobolkaasi way u dhammaayeen dhanka kaleeto goor dhaweed ayaa waxaa ka degay magaalada beledweyne waa wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha qaranka maxamed xasan nuur ayna ka mid ahaayeen saraakiil hay-adaha nabad sugidda iyo ciidamada booliska soomaaliyeed ka tirsan ayaa soo gaaray magaalada beledweyne xarunta gobolka Hiiraan iyadoo aan ognaa in dhowaan lagu diray sarkaal ka tirsan ciidamada maalmahan ay ka socdeen xurguf hoose ay jirtay runtii ayadana waxaan dhihi karnaa in wafdigan tagay uu soo gabagabayn doono aan ku sii raaciye isla warbixin maanta soo saaray wasiirka amniga qaranka dowladda federaalk soomaaliya cabdirasaaq wuxuu sheegay in baaris gaara ay ku sameyn doonaan cidda ka dambeysay dilka sargaalkaasi ka tirsan ciidamada unisont gudaha magaalada beledweyne gobolka Hiiraan lagu dilay dhowaan oo taa keentay siyaasad qalqal siyaasadeed ka abuurtay beelaha dega magaalada beledweyne gobolka Hiiraan oo laba dhinac u kala qaybsan taana uu ku qanciyay beelaha dega in lasoo qaban doono cidda ka dambeysay dilka walow lama oga cidda sida saxda u sheegatay dilkaasi iyo weliba qaabka uu dhacay
إن وات هاي إن وحن في ليه إن فلذين عا وقد ببضنا مهم أيام داوديش إن وهاي نا إن وحن نجعلان لها بالمقال كوهري داوديش إن محمد وينا أدورته سيمر كاسي أن أصير فلان خيانو أنا بوقت كتلفون هذا نديب وفوري دارنا وات هاي إن مقال كوهري أو داوديش أن وجعلنا إن نلو داجنا مقال كقدوميها قبل كبنادر شيخ يوسف حسين جمعاله ومانتا كل بسنا درك إسبورت كان مبعيار تويدا إسلام كان علن كصومالية كصورنا أيو مانتا وحو تجقرون كعان ككام قال هذا مقدشة عاصمة Soomaaliya markii ugu horeysay waa yabaro wish garoonka lagu magac daray isagoo markaa halkaasina dadweyne aad u tiro badan ay ku soo dhaweeyeen markii ugu horeysay oo xilka loo magacaabay gudoomiyahaasi gobolka Banaadir bal inana daawada anagu markaa isugu soo laaban doono faladeena warka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheikh Yusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu booqasho kormeer ku tagay garoonka yabaro wiish oo kamid ah garoomada ugu waaweyn magaalada Muqdisho isla markaana ku yaala degmada Cabdul Casiis ee gobolka Banaadir garoonka ay soo buuxdhaafiyeen dhalinyaro xiiseeya ciyaaraha isboortiga isla markaana ka kala yimid 17 ka degmada gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku labisnaayeen dhar isboorti ka oo ugu buufsan yahay degmooyinka ay ka kala yimaadeen gudoomiyaha oo halkaas khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in ciyaaraha isboortiga ay qayb weyn ka yihiin isdhexgalka bulshada oo degmooyinka kala duwan ka yimiday maalintii ay ugu jeclaystay inay galabta ciyaartan ka qayb galaan ayaan halkan ugu soo gudbinayaa idina salaan diiran. Salaantaa kadib waxaan filayaa garoonkan oo stadio wish loo bixiyey hadda wish qof kastoo dhegtiisa ay ku dhacdo way garan kartaa macnaha uu leeyahay iyo doorka uu kasoo qaatay ciyaaraha soomaaliyeed waa la garan karaa waana loogyahay runtii waa wax aan la iloobi karaynin doorkiisii marka garoonkan oo stadio wish loo bixiyey waxaan aad iyo aad u filayaa ayadoo magacaas iyo ninka adag ah qiimaha badnay lagu saayo in degmooyinka degmo ka mid ah ay ku guulaysato si maaragtay xusitaanka wisha u kordho kormeerkaasi uu ku tagay gudoomiyaha gobolka Banaadir garoonka yabaro wiisha markii uu soo gabagabooyey kadib ayaa waxa uu socdaalkiisii ku aaday degmada Dharkeen ee gobolka Banaadir halka oo loogu sameeyay xaflad soo dhaweyn ah waxa halkaasii ku sugnaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Dharkeen ee gobolka Banaadir qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka ee gobolka Banaadir mudanyaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyaduna halkaasii oo goob joog ku ahaa gudoomiyaha degmada Dharkeen ee gobolka Banaadir Cumar Meere Macow soo dhaweyn kadib waxa saxaafadda la hadlay xildhibaan xasan macalin oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka waxa uuna dardaaran u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan aad ugu faraxsanahay maanta kasoo qaybgalka soo dhaweynta gudoomiyaha gobolka cusub oo uu ku yimid magaalada booqashada degmadaani taasi oo ah mid routiin ah uu ku soo maray laba degmo kale iyadana ay labadiintii saddexaad uu soo maray magaalada degmadaani Dharkeeley gudoomiyaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir Cumar Meere Macow oo halkaasii ku sugnaa ayaa waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir u sheegay in degmada Dharkeenley ay tahay nabad gudoomiye mudane gudoomiye ku soo dhawaa degmada Dharkeenley degmadani waa degmadii aad ku dhalatay degmadii aad maxay ahaatay ku soo waxbaratay degmadii aad ku soo nooleed degmo aad ku taqaano adigana aad u taqaanid gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheikh Yusuf Xuseen Jimcaale oo halkaasii khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu ugu horeen ugu baaqay shacabka degmada Dharkeenley inay si wanaagsan ku bixiyaan canshuuraha Dharkeenley sidii loo sheegay waa dhulkii aan ku soo barbaaray oo ku soo koray oo wax badan luqluqyadeeda aan ku dhuundhuuntay anigoo yoolyool ciyaarayo Dharkeenley taariikh gaar ah ay leedahay waa guurkaygu ugu horeeyay meesha aan ku guursaday cunugaygu ugu horeeyay meesha ku dhashay Dharkeenley waaye meeshii xafiiskaygu halkaan u ahaa ninka adiga hadda salaamayay jafad iyo aniga halkaana xafiis noo jirtay 1992 meelaha marka Dharkeenley waa nooga duwan tahay ama waa iga duwan tahay degmooyinka kale laakiin hadda degmooyinka kulligooda gudoomiye waa waxaad moodaa in waqtiga aad iyo aad uu noo cirbiyo saacadda maanimid
بنوني أسوفرين وادوجة دلبيس كان هيسنو عياران كسو غيب قلي تأسنا واحد دللو تأيس تحقل كبلشدة booqashadan gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ku tagay degmada Dirkeel ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka mid tahay booqasho maalmihii ugu dambeeyay gudoomiyaha gobolka oo ku marayay qayb ka mid ah gobolka Banaadir Abdul Qadir Macallin Ahmed Royal TV Muqdisho waata daawadayaal waxaan filayaa inaan muqaalkaasi daawateen waan runtii wuxuu ka mid ahaa muqaaladii aan ugu talagalnay faaladeena warka oo aad nala daawateen in waxaan ku soo qaadanay qodobo ee door ah ay ka mid yihiin cidii ay dhaaftay hadii aan ugu celinno markala waa shirka dib u heshiisiinta beelaha gobolka Shabeelada dhexe oo si rasmi ah ugu furmay magaalada Jowhar iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo Muqdisho ka furay shirka qaran ee doorashada 2006 iyo dhanka kale kooxaha hubaysan oo rasaas dad shacab ah ku sugnaa agagaarka jaamacadii hore ee Gaheer intaas ayaan ku soo qaadanay faaladeena daawadayaal qadka telefoonadana way idin furayeen idinkoo alaaba naga qayb qaato maxamed markii laga soo tago dhankan shirarkan kooxaha hubaysan ayaa dhanka kale taa waxay rasaas ku fureen dad shacab ah runtii oo agdegana jaamacadii hore ee Gaheer warbixinta marka diyaarinaysa daacadu sababaha ma sheegin laamaha amniga qaabka uu dhaca weerarka iyo waliba cidii wax ku noqotay runtii ila hadda ma cada cidda wax ku noqotay laakiin dadkani waxa la sheegay inay ahaayeen dad qaxooti ah markaas sawir laga qaaday kaarar qaxooti ah ay ku helaan loo sameeyay markaas ayaa rasaas halkii lagu soo beegsaday iyadoo runtii aan la soo sheegin inta ku dhimatay laakiin dhimasho iyo dhaawac bay isugu jiraan bataay wixii warar ee ka soo kordhay waanu rajaynaynaa intan ku gudub jirna barnaamijkeena faalada warka inaan dadku kula socodsiin doonaan diyan u gudubno dhinacaan ku saabsan shirkan wada tashiga maanta ka furmay magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir oo hurka cayay warbixinadii ugu dambeeyay daacad ee wax laga qoray warbixintaasi ku saabsaneed sanadka 2016 ka la filayo waa sanad kulli haystay aanay rahne in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo maxaa qodob ugu waaweynaa oo ka soo baxay wada tashigaas runtii shirkan Muqdisho ka furmay ayaa waxaa ka qayb galay maxamed oo mas'uuliyiin gobolada Banaadir Hiiraan iyo Shabeelada dhexe iyadoo lagu martiqaaday marti sharaf kale oo matalaya gobolada shirkan ka qayb galay waxaa shirkan inta uu socday looga hadli doonaa inta uu soconayo looga hadli doonaa waa nooca doorashada ee dalka ka dhici doonta markuu dhamaado xilliga dowladda hadda talada haysa oo ku aadan dhamaadka 2016 dabayaaqadeeda xilligaasi oo la sheegay in dalkan ay ka dhici doonto doorasho xor ah waruun dacwad wada ku sitay sanadka 2016 Agoosto ayaan filayaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ay kaga dhantahay dowladda dalka Soomaaliya oo markaa la filayo in doorasho ay dhacdo sanadkaasi dabayaaqadiisa amaba xilliga loo asteeyay dowladdu asteeyso 18 noqoto marka madaxweynaha karaama maamuladaasi ka soo qayb galay dhamaantoodii shuruucda waafaqaysa doorashada soo socotay sanadka 2016 aqoon gaar ah way u leeyihiin runtii maxamed intii aan baldaawadaha ugu horeeyay hadii telefoonka daawadaha ku jira khadka ayaan u gudbayaa daawada magaca iyo waddankaaga iga soo wacaysi waa tahay daawadahaasi inuu ka go'ay runtii intii dhawaanahan ay soo shaac bixin inay shirar qabtaan ayaa waxaa la sameeyay tababar markaas la siinayay runtii qaabka doorashada ay u sameyn lahaayeen waxaan filayaa in training badan ay qaateen laakiin su'aasha taagana waxay tahay waqtiga haatan la joogo runtii waa gabagabo ma la isdhihi karaa xilligan doorasho way ka dhici kartaa oo qof walba codkiisa oo dhiibta Soomaaliya guud ahaan iyadoo aan runtii tirkoobka la soo wada gudbinin dhammaan markii doorasho la qabanayana waxaa loo baahan yahay tirkoobka guud in la haayo waruno sidaan ka warhayno tirkoobkaasi in badan oo kamid ah wuxuu ka bilaabdaa caasimadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho inkastoo gudoomiyaha xilka laga magacaabo ku guda jiray inuu tirakoob laga sameeyo magaalada Muqdisho haddana markaad eegto in gudahaan badalka Soomaaliya waxay u baahan tahay tirakoob dhaba oo sax ah si doorashadaasi u dhacdo xaaladda jirtana waddankan ku soo naaymaantay inaysan ka qabsoomi karin tirakoob marka la isdhihi karaa dib u dhac xoogan uu ku imaan karaa doorashooyinka ka dhacaysa gudaha dalka Soomaaliya laakiin dadku waxay mar walba u bisiliyeen in dalkooda iyo dadkooda weliba diintooda nabad ay ku noolaadaan dhanka kale maxamedo xubnihii shirkan ka hadlay furitaanka shirkan ayaa iyaguna sheegay inay tani fursad weyn u tahay Soomaaliya maadaama la qabanayo ay yiraahdeen doorasho lagu soo xulayo madaxda dalka hogaamin doona sanadkan xiga 2016 dhanka kalena waxaa shirarka noocan oo kale ah ay ka dhacayaan magaalooyinka Baydhabo Kismaayo Garoobo iyadoo shirarkan ay daba socdaan madashii wada tashiga qaran ee doorashooyinka dalka ee kal hore lagu qabtay magaalada Muqdisho bal daawadaha qadka ku jira hadii aan u gudbo halo ha hadii aan maqasho magaca gaalka naga soo wacayso alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullah magaca gaalka iga soo wacayso
أنا برع كسر دو فلاد الرويال أنا برامج كذا لسعت هروقل. عبد الرحمن والله صعب بقول ما حد عيني هذيك يا أنا خبرة فلية دبان شوي ذا دين ديبا. وأنا كأجو جوني أنا هروقل هذيكو أنا رنتي أختي أكفى إذا سنة برنامج كأنا ما أنت هدي هرو لسعت. هلاو. een waa tahay waxaan filayaa daawadahaasi oo naga soo wacayay magaalada Burca inuu qadka telefoonka ka go'ay aad baan u xunnahay waxaan jecelayn markaas in fikirkeeda ino soo gudbiso waran daawadayaashu waan rajaynaynaa fikradahooda inaanu ka dhageysan doono isla markaana waqtiga dii uu noo saamaxo daacada oo aanu midii labaan u gudbado inkastoo daawadayaashu ay jecel yihiin in 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo horeysa inay la socdaan faalada kadibna telefoonka ay soo galaan haddana qodobkan sidii karnaa caawo udub dhaxad uu noqon kara faaladeena warka caawa qodobka ku saabsan shirkaane wada tashiga sanadka 2016 ku saabsan imaamulo sameynta gobolada Hiiraan iyo waliba Shabeelada dhex ee 20 ee ugu dambeyntii duqan Muqdisho ayaa sheegay maxamedo in shirka maanta furmay looga hadli doono waa sidii loo sidii loo wuxuu yiri jaan goyn lahaa doorashada Soomaaliya ka dhacayso sanadkan soo socda isagoo ku booriyay ka qayb galayaasha inay si qoto dheer ugu doodan doorashada ka dhici doonto dalka nooc ay noqoto in kulayti madax fara badan ayaa jirta daacad oo ka socda maamulka goboleedada iyo waliba qurbo joog fara badan aqoonyahanno iyo waliba siyaasiyiin iyagu in ka imaada beesha caalamka oo iyagu doonaya in doorashadaasi la filay sanadka 2016 inay ka dhacdo dad badan oo daawanaya caawa laga yaabo inba ay u sharaxan yihiin xilka madaxweynenimo raisul wasaarenimo gudoomiyenimo waxay doontaa noqoto u sharaxan caawa inaan daawanay markaan sidii kana sanadka 2016 ummada Soomaaliyeed meel walba joogan waa sanaday u diyaar garoobayaan in dalkooda isbeddel la taaban karo ay ku soo kordhiyaan in runtii aan waa mid kaliya aan maxamed oo loogu gudbi karo in daawadaha qadka ku jirayaan u gudbaya daacad daawada magaca iyo wadankaaga iga soo wacays. Assalamu alaykum. Alaykum assalam wa rahmah. Magaca iyo wadanka joogto walaal. Meel waxa walaal. Adban ku maqla magaca iyo wadankaaga iga soo wacays. Xaliima leeyahay walaal. هل كان جوكتا حليم؟ دقمدا براوي دقمدا براوي أدبان كوسو دوين يا قبل كا شابي لدو خوسي ان بلاتي على سعوتي فالدين نوركا ان او قد قل رأي قادن ان يسو انو سو قبولا كيفي عوالا رأي قادو قد قل دي عدم قشو تيفي غنى كفو قوا دي قدوانيش een waa tahay maxamedo een daawadeeshayna waxaan ka codsanaynaa marka leeto een markeena soo wacayaan in televisionka ay runtii iska gaabiyaan ama ay ka fogaadaan si markaasi ismaqalkeen uu wanaagsanaado runtii anagu waqtigeena uu yahay waqti kooban aan jecelnahay een dhowrka qodob aan ka hadalnay in daawadeeshayna markaasi ay fikradahooda ka dhiibtaan een hadii aan u soo laabano maxamedo qodobkan asagana ah een gobolka Shabeelada dhexe ee runtii een dib u heshiisinta ka socoto een waxaan filayaa een runtii ina si fiican warbixintaasi aad u eegto dabcan warbixintaasi markaan eegayay intaan u gudin faafahinta bal taleefan ayaa qadka ku jira sidaan filayo bal daawada qadka ku jira daacad in hello hello wa alaykum salaam wa rahmatullah magacaaga halkaan naga soo cis waxaan ka soo wacaa wadanka Saudi Arabia in magacaada wadanka Saudi aniga soo wacaa magacayga Nooni in Nooni ku soo dhawo barnaamijka hadda la socoteen hore u gal Abdullahi Ahmed in waa tahay hore u gal barnaamijka hadii aad la socotay لكن دورشو فلا سؤال برنامج كلا لكن دورشو هو يكون من يلحي تون كأن كده حيث لما أخذ إن محيسن أقول لك إن يلا جرو وحيلا جرو هو معناها ما له بدنا والله سكاه يستوى جتاع جور دلا بروه واستاى فوضى بعد سؤاله een waxaan nooni waxaan jeclaan lahayn televisionkii inaan ka fogaato si aan isku maqalno een markii laga soo gudbay Johar een waxaan filayaa een doorashadan maamul goboleedada dhan waxay u sameynayaan guddi wada tashi ah magaalada Muqdisho sidoo kale way ka socotaa een waa tahay uu ka go'ay qodkaasi een markala ayaan daawadayaasha xusuusineynaa markeena soo wacayaan televisionka inay iska gaabiyaan si markaas ismaqalkeena u wanaagsanaada barnaamijkeena si qurux leh daawadayaashana daawanaya ayagana u dhageystaan
وتاي داعد وحن فيليا دا وضيع شو مرة خاركود با سيدا نكو سوقا دا نبرامش كي نبرامش دي كوري دور شدا إن هذا الكوغور وهو ري إيرا هذان بوا هذا الكا إن أخ ما دا عيسو دور شكا ما دا عيسو سنة كلا بكون إيو لحي التوان انت بدن محمد وشعب كا إن سومالي رنتي إخبان إن ما دا عيسو إن إيضو داد بدن إي تبشا إي واحدة تبان عيان إن رنتي إن بيلا خارنا إن رنتي إن حرقوف إي كان حيسو إن إن الحالي أباحان danka kale to goboladii ee shabeelada ee hoose ee shabeelada dhexe iyo gobolka Hiiraan oo ayagana wili aan maamul loo sameeynin waxyaabo badan ayaa jira oo dadka ay ka muujinayaan ee negative ee waruna warbixinta aan ku gudo jirno haatan aan ku aqrinay inta daawadii ee qadka uu soo galin ka hor oo ku saabsaneed gobolka shabeelada dhexe in maanta wasiirka ka tirsan dawladda ay wili xildhibaan ayaa tagay sababaha ay u tageenna wax kala maysan aheyn oo wuxuu ahayd in ay ka qayb qaataan dib u dhiska maamul sameynta ama maamulka laga yegleeyo doona labadaas gobol ee maalmi u dambeeyay faaladeena barnaamijkeeno ee ila la gaar ah oo aan la xariirnay waxay sheegayeen in ay adag tahay in labadaasi gobol maamul laga yegleeyo maadaama qabaailka taga ay ka badan yihiin gobolada kale ee maamul goboleedada kale iyagu sameysteen marka macalin sidii kara wasiirada ee bulshada xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadaasi caqabado xoogan ayaa ka hor imaan kara maamul sameyntaasi bal daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbaya daawada magaca iyo halka adiga soo waciis halo wadiyad ma qashada wa alaykum raxmatullahi wa barakatuh alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh magaca iyo wadanka joogto walaal magacaygu waa yasin bulsho wa in salaamaya ad baan ku salaamaya yasin bulsho wadankan joog waa UK London Stonebridge aad baan ku salaamayaa yaashin bulso xaafadda Stonebridge aad baan ku soo dhaweynaynaa inkastoo aan aad ku garaneyno bal faalada caawadaadna daawaneysa nasiib ayaa u yeelatay barnaamijka aad iyo aad buu fiican yahay barnaamijka waxaan rajeynayaa biidnillaahi alkariim maartay faalada mar walba waa faalo aad u wanaagsan ummadda Soomaaliyeedna ay ku bagi karto waxay rabto waxaan rajeynayaa shirka higsiga oo hadda laga furo gobollada iyo degmooyinka ama maamul goboleedada laga furay iyo caasimadiiba laga furay aniga waxay ugu muuqataa kolleyba maarta wax uun maarta ummadda Soomaaliyeed ugu sii badbaadiyaa intay ku jirto 4.5 wax qiimaha ay keenaysaa ma jirto maxaa yeelay Soomaalida hadda dhahayso waxaan nahay anaga haldan aan dhahayso dadka degan shabeelada laga soo bilaabo labada weyn meeshu ka soo bilaabno Hiiraan dusheeda ah ilaa iyo Kismaayo inta degan oo jareer weynaha madama beel kamida shan beelo sheegan xoogan leen hadayso laakiin waa dad la xaqirayo oo lagu xaqirayo minority-ma lagu xaqirayo ama minority-ayn oo wax tabcata ah oo aan jecel xukun inay raadsadaan haddana aan lagu dareen maamulki waxaan rajeynayaa biidnina alkariim inay naga daayaan maamulka goboleedada maanta shirka fadhiyo yaa qiyaarta fadhi waxaan ogahay dadka loo qabtay shirka inay dadka isku yar yihiinba si ray u jeediyaanba yaasin bulsho dadka kale waa lagu xogsiin lagu xogsanta lagu sii xogsheeganaya waan gartay yaasin bulsho waxaan rajeynayaa biidnillaahi alkariim dadka maanta meesha fadhiya oo Soomaalnimo haddii dhacad ka tahay oo ay rabbi yaqaanaan inay dadka Soomaalida oo xaq leh xaqooda ay dhihin 0.5 aysan dhihin ilaahay qof oo nus ka dhiga ma jiro waxaan calaamadeeyay salaam salaamna nama sheegin kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka ay kuma qorro annaga waxaan ugu weynaa aan qof koose ma jirto dadka Ilaahay anaga waxaan beelo xoog leh waa degana waa qoraga beesha xooggeeda la sheegayo waa shanta beelo afarta beelo xoog lagu sheegayo waa qoraga heesan waay waan gartay yaasin bulshadii aan ka dhaxgalo adiga ayaa ku sitee in ma la isdhihi karaa marka in maamul sameyntaani waliba shirkaani wada tashiga ee la filayo in sanadka 2016 Soomaaliya loo sameyn doono doorasho xor oo xalaal inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya hadaysan beelaha laga tirada badan yahay aysan xaqooda in soo lasma dhigi karo jugjug meeshaada joog waa waxba looma qaban dadkaasi dhibanayaasha taasan aaminsanaha in waxba loo qabanaynin shirkan dhacayana dad hay-ada adduunka caalamka ayaa wax ku cunaya mooyaane waa ummadda lagu danaynaya waa ku yartay maxay ummadda ayada tasho karto xisbiyada hadday jiraan xisbiyada ha la ilaalsho xisbiyada naftooda maanta dhisan qabiil bay ku dhisay naftooda xisbi oo unity oo u gudbi karo gudan ama kasoo gudbi karo Hargeysa tegi karo ama kasoo bixi karo Gada tegi karo ama kasoo tegi karo ma jiro xisbi kasta waa koox isxaysato oo halka bay u badan ama ninka hogaamina faamilkiisa kaliya u taageeraya yaa xisbiyada xataa ay ku dhisan yihiin waa maanta hadda jira moog qolisa u kala bixi doonaan ma sheegi karo laakiin waxaan aaminsanahay dadka xaqa ula leeyahay waa nusaatiin in maamulka laga qayb geliyo talada waxoogna laga siiyo waata ugu dambeyntii marka maadaama dadka waxgaradka ku nool dalka ingiriiska ah taa yaasiin oo aadan ku wada garanayno miidiyadana badanaa wareysii badan aad siisay aad ka hadasho waxqabadka dalka Soomaaliya intii ugu dambeysay ama sanadii ugu dambeeyay aad ka hadlaysay
عاو محاد كوسو قبقبين ليد أنا وفيلا يعني مدح صومالي ذي كداونا يعني waxaan rajaynayaa aan ku gabagabeynayaa ilaahay oo ka cabsadaano kursigan waa laga tagayaa nin kursi ku haysanaya meesha ma jiro maamulada kuwa samaysan waxaan rajaynayaa dadka yasayna walaalahooda maamulka ha ku dareen talada ha ku dareen taasaan tala kusoo jeedinaya maxay yeelayda ummadda hoos haddaan laga soo bilaaban basically oo fiiri sharciga wuxuu dhigayaa dastuurka deegaanka ninku kasaa joogo ninaa wuxuu leeyahay deegaan usan lahayn canaa leh waa dhibaatada wuu la tahay canaa xoreysta ah canaa xoreysta wax soconaya ma laha waxaan rajaynayaa walaalaha la isku laynin dadka yaan la isku baabi'inin haray isu baabi'een waxbaa noo muuqdo ha dhowraano aada baad umaadsan tahay yaasiin bulsho aad baan kaga mahadcelinaynaa sida noola wadaagta fikirkaada faalladeena war ka caawa waa tahay aad buu umaadsan yahay maxamed runtii welin waxaan ku jirnaa waa qaybihii telefoonada annagoo jecel daawadayaal badan in qadka fursad aan u siino daawadayaashan waxaan mar kale xasuusinaynaa in markayna soo wacayaan telefishinka iska gaabiyaan ee qadka telefoonka nagala socdaan bal daawadaha xiga ee qadka ku jira haddii aan u baaqo halo halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullah magaca ayaalkaa naga soo wacaysa braadar magacaygu waa cabdisalaan waxaan joogaa waddanka holan cabdisalaan holan ayaa joogta aad baa umaadsan tahay kasoo qayb gabalka barnaamijka nagala soo qayb gashay haddii aad la socotay hore ugal walaal horta waxa waaye waad ku mahadsantihiin barnaamij quruxda badan aad soo diyaariseen marka koowaad marka labaad horta waxa waaye aniga soomaaliya xoogaa waqti hore igu dambeysa 9 sano bayna ku dhow marka waxa waa waddankaygina waan jeclahay inuu nabad noqdo oo mar walbeeta nabadda lagu dadaalo oo loo horseedo dadweynaha midda labaad dowladda iyo shacabka soomaaliyeedna waxaan ka codsalahaa inta dagaal dib iyo qabiilo iyo wixii dan soo dahay taray ina soo dahdeen waxaan ka codsanayaa shacabka soomaaliyeed inay danahooda iyo danaha caruurtooda iyo danaha waalidkoodba ka fakiraan xabadda iyo waxyaabaha ka dhacaya soomaaliya la iska dhaafo wayna ka dhici kartaa soomaaliya doorasho wax waaye sanadadii hore wixii la soo dhaafay iyo sanadka hadda lagu jiro farqi weynaa u dhexeeya waayo siyaasadda haddii waad isbedeshay sida hormaan awel waxaa lagu qaban jiray kenya iyo jabuuti ayaa lagu qaban jiray doorashooyinka sanadka hore waa tii hadda lagu qabto muqdisho sanadkeena way dhici kartaa in lagu qabto muqdisho cabdisalaan maadaama ka dhawaajisay in waddankana adiga muddo badan ay kugu dambeyso waxaan filayaa dadka waxaa tahay ee ku jira in markaasi haddii la noqonayo safka hore ayaa ku jirtaa maalmahan waxaa socday shir wadatashi ah ee maamul goboleedyada magaalada muqdisho meel walba rajada dadka qaar waxay sheegayaan inaysan dhici karin doorasho xilligan adiga marka fikir ahaan ma isleedahay way dhici kartaa 100%? haa brother way dhici kartaa waayo waxa u dhici kartaa waqtigii hore xaaladii hore aan ku jiri jirna hadda kuma jirno hadda waxa waaye dadku waa wada bislaaday dadku waa dhiban yahay maanta waa aragtay hadda idaacadda aad fadhidin ama magaalooyinkaa joogtiin idinka aad ka wareysiin habeen dhexdaasana aad habeenkii iyo jimcihii iyo faransiiskii waxaa ka dhaca 150 qofood waxaa dhammeenaa ku dhimatay waa la wada qeydiyay adduunka dhan wada qeydiyay ma loo jeedo soomaaliya ma loo jeedo falastiin ma loo jeedo israa'iil dhibaatadii ama dadka muslimiinta ama shacabka lagu hayo mala dareemi karo laakiin dadkiisaan wax ka dhigi karo dadkiisaan wax u yeeli karo waayo madaxdeena haddii aan waxba noo qaban karin waxwaa qof kale bini aadan wax noo qaban karta malaha dadka soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay gacmaha isqabsadaan midoobaan shacabkooda hal meel kasoo wada jeestaan nolosha iyo dadka iyo dadnimadoodana ay ka fakiraan waa tahay cabdisalaan aad baa umaadsan tahay fikirkaaga saliimka ah waxaan rajaynayaa daawadayaal badan oo ku daawanaya inay kula qabaan aad baa umaadsan tahay adigoo holan naga soo wacay weli waxaan ku jirnaa maxamed oo barnaamijkeena faalada warka ee runtii qodobo aan kusoo qaadanay oo dhowr ah qodobkii ugu dambeeyey oo ka dhawaajisay oo ahaa wafdigii runtii hogaaminayay wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda maxamed cumar ceymoy ayna kamid ahaayeen wasiiru dowlaha arrimaha gudaha cabdirashiid maxamed xidig wasiiru dowlaha maaliyadda cabdulaahi maxamed nuur iyo xildhibaan kasoo jeeda gobolka shabeellada dhexe oo gaaray magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellada dhexe aad iyo aad baad umaadsan tahay daacad runtii qodobadu aad ayay u tiri badiyeen balse bal daawadaha ku jira ayaana mar walbana aan u gudbaynaa si bil ra'yigooda aan usoo koobno dadkuna aada u tira badan yihiin daawade magaca iyo halkaad iga soo wacayso halo aada baan kuu maqlayaa magaca iyo waddankaad iga soo wacayso walaalo waxaa la yidhaha sahre cilmi halkeed iga soo wacaysa sahre waxaan kaala hadlayaa london barnaamijka hadii aad la socotay u gudagal ra'yigaadana midii laba maa kala hadlaya waan ku maqlayaa ra'yigaad u gudagal laba su-aalood baan walaalkay weydiin lahaa
كو هرطة واحن ويدين لها ودن كصومالي دا ودن كصومالي دا قومية دا صومالي دا ودن كي دكتو إلا قرنية هوري خريدة دا اي كتال باجفتا قومية دا هاس قوضا جرير كاللغو مسوى دارين مركا واحن كي يابانا هاي دولكا صومالي دا يلا اللي يقان dad jareer inay yidhaahaan Soomaali baa dhul naga qaaday iyo Soomaali baa la riixaysa oo ayagoon asal ahaan ba ka soo jeedin waddankan saan qabo waan gartay Sahra cilmi waan yara jeclahay in su'aashaadu aan dhageysto laakiin waxaan jeclaa maadaama su'aal aad na weydiinayso ama waxaad soo xiganayso inay tahay horta wax qayaxan oo iska cad inay tahay ayaan kaaga baahanahay dadka aad xiganeyso aad sheegayso aad ku tilmaamayso magaca soo aad leedahay Soomaali ahaan kama soo jeedaan adigu Soomaali ayaa tahay miyaq in ay dhici karta in qabiilkaada la yiraahdo Soomaali ma xanuun intee leeg ayay kugu beeri karta hadii aniga kula hadlayo wariye aan ku dhaho erigaasi adban ugu xumahay daawadahaasi saare cilmi oo aanu jeclahay su'aasha aan weydiin lahaa in aysan ka jawaabin laakiin aan rajaynayo in daawadayaasha qaar daacad runtii su'aalahan is dhigi karno wayna weydiin karaan laakiin markii su'aalaha la weydiiyo qaarkood ma yara jeclaysto way yara dhibsadaan laakiin waxaan jeclaa qofka markuu wax soo xiganayo in cadeynteeduna soo hordhigo si dadku u daawanayo cadeyntu ay helaan waa sidaa sheegtay in maxamed uu qofka soomaaliga ama muwaadinka cid kama saari karto inay tirahdo in qofkaasi soomaali ma ahan bal daawadaha khadka ku jira ayaan u gudbayaa halo halo salaam aleykum wa aleykum salaam waraxmatullah magacaaga halkaan naga soo wacays magacaygu waa Kibiya Cabdulla Cali oo jooga dalka Mareykanka gaar ahaan Oregon Portland aad baan ku soo dhaweynaynaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho adigoo Mareykanka jooga ku soo dhawo barnaamijka mar kale haddii aad la socotana hore u gala marka arrimaha Soomaaliya aan kala hadli lahaa waxay tahay arrimaha Soomaaliya Soomaali ayada laysan siyaasho waayo dagaalkan isqabsigan iyo jahligii ku jiraan iyo waxyaa adduunku u tagay haddu Faransiiska waxa uu doogaayo waa boqol dhowr Soomaaliya maalintiiba boqol dhowr ka dhiman waayo waxaa keenayna waxaasina waxay tahay ameerkooda iyo amnigooda sugteen cid kale ma u sugan ayadaa sugteen waa tahay marka ma isleedahay xili waa ku maqlayaa ma isleedahay marka xiligaani haddii Soomaaliya la helo doorasho xor ah qof walba codkiisa dhiibto iyo ciidamada Soomaaliya oo tababaran oo amniga sugo in laga gudbi karo waa laga gudbi karaa Soomaali hadda barnaamijka si gasha waxaa tahay barnaamij oo kii horeba ka dubanbo oo ah maamul goboleedyada kii horaa buronaa maamul goboleedyadana wareer keeneen ba xataa ninkastaba joolinteeda iyo taargeedeeda samaysanaa iyo balaayadeeda samaysanaa iyo taasi waxaan isleeyahay si loo gudbo waa adag tahay haddii shir la qabtana oo doorasho la qabtana waa la qaban karaa waa la qabanaa laakiin waxay dhahayeen haddana anigoo reer hebel ah ama anigoo maamul goboleedkaas ah uma dhimin waa tahay dhanka kale dadka qaar ayaa waxay qabaan in markaasi maamul goboleedyada loogu gudbi karo waxa la yiraahdo 4.5 si markaasi qof walba oo ku imaada doorasho ay shacabka ay soo doortaan kaasi 4.5 xataa waa qalad qof kale kaliita ma jiro Soomaali dhan waa wada siman taa qabiiladu waa wada siman yihiin wax dhan waa wada siman yahay ilaahay ayaa wada siman laakiin taasi adduunka buu ku toosiinin buu taas intay wadaan Soomaali ay wadaan wax nabad ka dhicaysa haba yaraateen malaan xaqiiqda marka laga hadlo waa tahay bal adig ugu dambeyn maxaad kusoo gabagabaynaysaa adigoo baaqna diraayo bal sidii nabad lagu heli karo wa Soomaali inay niyad isku furto dadka dhan si kal ilaab ah ninkasto muwaadin ah kal ilaab iyadoo ay tahay in ay iscaafiyaan ninka kaleeto maamulka qabtana ee madaxweyne loo doortana ay ka dambeeyaan la iidin waa tahay adigoo Mareykanka joogo aad baa umaadsan tahay waxaan rajaynaynaa barnaamijyadeena dabina nagala soo qayb qaadato fikirkaadana waan soo dhaweynaynaa aad baa umaadsan tahay haddii aan usoo laabano qodobadeena daacad waa tahay maxamedow waxaan jeclaan lahaa bal muuqaalkii gudoomiyaha gobolka haddii aan ugudubno shirkii dib u heshiisiinta
إن قبل كشبه لذا دحاء دقمة الجوهر كقبصوا مدى عدو هلما ما هذا الكوميجر ما دام أنا هلما من وربحين تاس إن ورجين إن أنت وضيع شو أي نلو وضيع كران إن وربحين تاس يكون سابسن إن ما مر كلا قفل أيو إن لقدر يسدونه قبل لذا هيراني بلي بشبه لذا دحس إذا دعدو كذا واجي وما أنت يا مادن وزير كصعود الدولة فدر على قصوم عليه اللي بانه سي أي ولا تشي ولا سمعي عن دتك دجان كأي بلي بقبائل كذا قبل كاسي وشركة كفر من دقمة الجوهر ما أنت أو ورويه نار كاسي جوجا إنه قصودري إن لا دعوة socdaalkani ay maanta sida wada jir ka ah degmada Jawhar ay ku soo gaareen xildhibaanada iyo wariba wasiirada ka tirsan dawladda Soomaaliya isla markaana uu hoggaaminayay wasiirka kaluumeysiga iyo qeyraadka badda Maxamed Umar Ceymoy iyo wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashid Xidig isla markaana ay weheliyeen xildhibaano ay ka mid ahaayeen Cabdisitaar Cabdisalaam Sheikh Hassan Barsane xildhibaan Cabdiqaadir Cusubley iyagoona markii ay soo gaareen degmada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ay mas'uuliyiintani ay si wada jir ah u qayb galeen shirkada dib u heshiisiinta ee beelaha gobolka Shabeellaha Dhexe kaas oo 16ka bisha November ka bilaawday degmada Jawhar siina socon doona 22ka isla bisha November mas'uuliyiin iyo waliba wax garad nabad doona ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si wada jir ah u soo dhaweeyay xildhibaanada iyo wasiirada iyagoo ku soo dhaweeyay degmada Jawhar iyo waliba madasha kulanka dib u heshiisiinta oo ka bilaawday maanta marka inaad maanta la ogaataan heshiiskaas inuu jiro horay loo gaaray haddana dhamaystirkaas inuu diyaar u yahay inay dhamaystirkaas ayuu ku saabsan yahay ujeedada shirkan ama kulan heshiiskaas sida Soomaalidu dhaqanka ugu tahay muraadkiisu ugu dambeeyay waxaa lagu sameeyay degmada Jawhar waxaan rabaa marka inaan hadalka kusii dheeraado ma rabo intaas warbixinta aan samaynayno waxaan rabno idinkoo dowladdu dhexe iyo maaragta baarlamaankiiba wakiilka ah inaan idin caddayno labada waagii la xoolo qashay ilaa iyo hadda sida uu sheegay labadoon xasan cali suudi wax dhib oo dhacay malaa dadku asdhex fadhiyaan nabadooday maalanayaan waxaan rajaynaynaa inaad naga gaarsiisiin xukuumadda inaan u diyaar garownay marka gelinta shirka dib u shirka qabanqaabada ku darsanaan dhaxayna maasoo kulo waxaan u qaadanayna wax aan sameeyo wadii gelina imaashada ay noo tago wasaaradda arrimaha gudaha ku mahadsan tahay anagana horteeda baadiyo dadaalyo wax hata qaraaf oo jar ma jiraan waa la isdhaxtagan yahay sida hor amar hadda leeyahay marka cadirta saas u taala kusoo dhawaataa dheeraaho wasaaradda arrimaha gudaha ay xalwaan maamulka loo yimiday maamulka loo yimid kusoo dhawaada waa gurigiini waa gabashiini kusoo dhawaada dadku waa tawfiiq nabadgelyo heestaan waxaan filayaa waxa lagu soo foola haddii ilaahay raalli ka noqdo waa maamulsameynta labada gobole diyaar ayay u yihiin inay gobol u dhigaan ay soo dhawaadaan sida darkaysiin wanaagga badan oo laydinku soo dhaweeyey beriya dhaweed wasaaradda arrimaha gudaha hadalaa ka soo yeeray xaqiiqda heer Shabeellaha Dhexe way isxakameeyeen laakiin ma ahan in maaragtay Soomaalidu u ciid tiraa shibraalle ka waxtaay wixii ka soo yeeray inay ku faraxsanaayeen ma ahan laakiin way isxakameeyeen dowladnimada iyo wanaagayna maaragtay ka baxay sidoo kale madasha ayaa waxaa qodobada kooban ka soo jeediyay wasiirada iyo xildhibaanada dawladda Soomaaliya ee maanta soo gaaray degmada Jawhar hadii loo arko ay u arko wasaaradda arrimaha gudaha ay u arko ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u arko madaxda qaranka waxa walidey maraya hadii sidaas oo kale xagga loo arko waa la tagaya labada meel meeshii la tago waa meesha roo laakiin qolo waliba waxa ay jeceshahay ayadu unba taqaana in meesha laga tago saddexdeed anigu waxaan leeyahay warkii waxaan ku soo bulaanoodayaa oo aanan ku dheeraanayn waxa la rabo waa midnimo dib u heshiisiin oo dhab ah iyo is-caafin min gobol qaran gobol degmo tuulo halkan keliyana ma aanan dhammaan la gaarsiiyo dalka Soomaaliya oo dhan idinkana gobolka Shabeellaha Dhexe hadday aad tihiin aad hormuud ka noqotiin oo hawshaas aad qaybtiina ka qaadatiin horumarka waddankuna wuxuu ku xiran yahay nabadda iyo sida ay yihiin dadka halkaa jooga waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo cid kastoo gacan ka geysanaysaba in arrinta fatahaadda ama roobabka laga hadlayo ama jidka googo-an ee hadda intaasoo baabuur ay ku jirto gacan in laga geysto waa in laysu tanaasula laysu soo noqda liscafiya walcaafiina cala annaas ilaa ilaahi wallahu yuxibu lmusiriin dadka iscafiya ilaahay ugu jecel yahay
marku in la isku dhacay ma diideyno in la dagaalayo ma diiday laakin in la safiya raba maanta marku waxa sharaf iyo inaan meesha ku joogo gogol looga hadlaayo in dadku walaalaha ahaa oo wax kala gaareen la isugu keenayo si ay u heshiiyaan inuu u taraasulaan waxaan mahadda gaarka ah ilaahay ka soo qoo waxa iska leh maamulka gobolka ee ka soo shaqeeyay arrintan xildhibaanada iyo wasiirada waxay si wada jir sidoo kale kaga qayb galeen kulan aqoon isweydaarsi ah isla markaana lagu baranay hanaanka federaalka iyo waliba waxa ay bulshada iyagu xaq ay u leeyihiin loogana baahan yahay in ay taabagal ka dhigaan waxaana madashaasi qudbad kooban ka jeediyay wasiirada dawladda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig isku soo wada duubay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo waliba wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee maanta Jawhar soo gaaray ayaa waxayeen ku waxay si ay markaa kulamo kala duwan ay la qaataan nabadoonada iyo waxgaradka waa tahay daawadayaal waxaan filayaa muuqaalkaasi inaa wada daawateen waa wafdi uu hoggaaminayay wasiirka kalluumeysiga iyo qeyraadka badda Maxamed Cumar Ciimoow in waxaan ahay barnaamijka wuxuu ka mid ahaa qodobada aan ku soo qaadanay faalada in markaan waxaan jecelnahay balqadkii telefoonada inaan u gudubno iyo daawadaha qadka ku jira bal daawadaha qadka ku jira daawada magac iyo wadankaaga iga soo wacays magacay wax la yiraahdo Cabdiraxmaan Faarax waxaan ka soo wacayaa wadanka Germany u gudagal faalada walaal waxaan rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijka faalada wararka fikirkayga ku aadan horta marka waad oo barnaamij oo soo dhoweynaya barnaamijka marka labaad mowduuca baan rabaa inaan ka hadlo ah doorashada iyo labadan gobol maamulka labadan loo sameynayo shaqada loo dhaxay iyo Hiiraan waa qof koran koreynayaa doorashada doorashadii ay dowladani tiri markii hore ee balan qaaday six billeriskii dhexdii waxa ka mid ahayd wanaan waan fadhin u dhici doono taasi way suurtagal weyda waxa xagga dowladdeena bay ka suurtagal weyda ku fashilantay marka haddee wax alternative ay rabaan wax badiila oo wixii bedeli lahaa marka doorashadii saxda hadii ay dhici weydo marka afar doorasho ee raasada la soo bandhigayaa ee dastuurka Soomaaliya baa u taala loo soo bandhigay ee waxa la yiraahdaa laakiin waxaan qabaa ee tii qabiilka ahayd ee 4.5 ka lagu jabay inaan dib loogu noqon oo fashil kale ummada loo soo jeedin taas waxa weey baan qabaa tan maamul sameynta baan yaraa waxaan ka leeyahay ee waxaan ii muuqataa in dadka maamulka laftigiisa duusha dadka laga keenayo waxa adeen hoos laga soo aasaasay bottom up laga soo sameeyna wax ma heli galaan marka waxaan aaminsanahay waxa ku istaagaysaa maamulka horta dib u heshiisin dab ah oo dadka meesha degan la dhex dhigo oo aan mid iska meelaha magaalada oo dadka dhexdeedu qabsadaan oo gud hoos isu yimaado oo si sax ah u heshiiyaan kadibna waxa la yiraahdaa ay is saamuxo markaas meesha maamul loo dhayay laga sameeyo waxaan aaminsanahay dad baa maxa dadka hadda gabadha soo wacday barnaamijka oo aad ugu dhaxay aan la yaabay tiri oo tiri dad meeshaas ma degaan Soomaali waxaas maaha dadka qurbaha dar jooga dadka cadaanka la nool yihiin markay firaam waxa la soo suriyaa bal la qeyriya dadkii Soomaalida ahaa ee dadkii wadankii la deganaa xaq la lahaa qayb wax la yaayay Soomaalidu waxba ku jira oo kaas waxa ma tihiin marka waxa la yaabanahay fikirka noocaas baan la yaabanahay maanta qarnigii 20aad qof Soomaali wali aaminsan yahay marka waxaan leeyahay dadka maanta waxay mudan yihiin loo tanaasulo oo maamulka hadii la sameeyo in madax looga dhigaan baan u aaminsanahay aad baad umaadsantahay maxamed faarax sidaa ula yaabtay anaga ka warbaahin ahaan xitaa waanu ula yaabna laakiin qof walba ra'yigiisu meel ayuu taabanayaa laakiin intaanu barnaamijkeena faalada aan ku soo wada jirna aniga saaxiibka daacad oo aan daadihineyne wadaawada inoogu yaabka badnaa ee na soo maray islamarkaana kelmad intaa la eg hawada u maraya iyadoo aanu life ku jirno dadweyne aad u tira badan oo caalamka idinla naga daawanayana runtii aan isdhihi karna ra'yigaasi waxay ku noqon kartaa uu ku taalo laakiin waxaan rajaynaynaa qofal baraygiisu meel ayay taawanaysaa waana soo dhaweynaa waa sidaa ka dhawaajis maxamed oo aad baa u maasan tahay in waxaan jeclaa daawada xiga inaan u gudbo anagoo waqtiga u nabrinayo in halo halo salaam aleekum wa aleekum salaam waraxmatullaah magacaaga halka iga soo wacays aboo maxaa la magacayga ku sheegayaa laakiin waxaan rabay barnaamijka aad ka hadlaysaan inaan ka qayb galo oo goobaha yaraan u soo jeediyo haday soo ragalka en waa ku soo dhaweynaynaa en magacaaga iyo halka naga soo wacays magacayga waxaa la yiraahaa Maryam Ruun Cumar Bin een Maryam kusoo dhawow barnaamijka waxaan fursad ku seenaynaa goobada aad u heysid shacabka Soomaaliyeed inaad soo deesid goobada aan u hayo waxaan ka hadlayaa maxaa la yiraahdaa isha gudoomiyaha labada gudoomiye hore iyo gudoomiyahan cusub ee qabtay gobolka Banaadir waa tahay waa adigii xaggaaga
waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo xabad balaambur oo ugu tala galay. Waa tahay waxaan sugnaa waa marin run. Okay. Gargoyo tarsayo muungab gadaal ma marin. Gargoyo tarsayo muungab gadaal ma marin. Ogusha anjo hogna aya haga naga harsien. Gobal kabana ha dirgay higena nabad kadigay. Gacmaha isku saharay shacab kena gees ka gees. Hamarti gado hodayna lahal keda guhu xayan. Gudaha iya dibada shacab kenu waha gartan. Gudoomiye heena cusub oo garwaadi ahaw. Umada garabkeeda joogo garwaadi ahaw. Gacal ya xigaal ya ehel weya gabi ahaan. Ahna garabka ha galo gula hayna waay. Waxaan filayaa labadaba waa amaantay kii hore ii kan aad baa u maasan tahay barnaamijyadeena dabana waxaan jecelnahay inaan nagala soo qayb qaadato tixda aad u soo qaadatay. Insha Allah walaalo adigana maasha Allah aad iyo aad ilaahayga subxaana watacaala ha qayr iyo ajir xasanaad Allah kaasii sidood u wada barnaamijka maasha Allah. Waa tahay mahadsanid taasi waxay ahayd Marin Run oo runtii guwaaba u soo jeedisay Maxamedo runtii mana ahan qofkii ugu horeeyay daawadayaal badan ayaa jira oo sidaas oo kale tix ammaan ah usoo kala jeediyey marba markii barnaamijyada aan soo qaadano runtii. Aad baan u jeclaystay tixda runtii waan usoo dhaweynaynaa daawadayaasha qaar oo tixyooyin kala duwan inoo soo jeediyay si gaarna waa lagu salaama malaha aniga waa la hilmaamad acad. Ma lagu jeedinaa u malaynayaa Maxamedo laakiin dhimala salaanta aniga ku qaaday. Welina waxaan ku jirnaa daawadayaal qadkii telefoonada oo idin furanyaa barnaamijka oo runtii gabagaba iska ah. Dhanka kalena waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa waa maqaayadda Safari Restaurant oo ayada barnaamijkan response gareysay sida quruxda la aad u daawanaysaan. Bal daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa daacadu. Daawada magaca iyo wadankaad iga soo wacaysa. Halo, waa diyaar maqashada daawada? Maxamed, intu daawadahan qadka kaaga soo galay waxaan rabnaa inaan wax yar ka sii niraahdo bal muuqaalkii runtii dhawaan daawadeen daawadayaasheena uu ahaa wasiirka kaluumeysiga iyo khayraadka badda Maxamed Cumar Ciime oo wafdi uu hogaaminay ka tegay magaalada Johor. Wafdigaanu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Johor ayaa ujeedkooda safarkooda lagu sheegay inay furi shir dib u heshiisiin ah oo runtii oo beelaha dega gobolkan ugu furmaya magaalada Johor. Runtii maadaama warbixintu ay nagu soo dhacday oo barnaamijkeena faallada warka caawa ay ku guda jirtay wasiirku anoo sii tixraacaya hadalkiisa safarkiisa wuxuu ku saabsanayd inuu dadku ka dhageysto qaabkii uu arkaan maamulo samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada dhexe. Laakiin markii dhinac kale laga eega dhinaca Hiiraan oo runtii ila gaar aanu la xiriirnay inoo sheegeen in beelaha dega gobolkaasi ay ku kala qaybsan yihiin inay ka mid noqdaan gobolka Shabeellada dhexe oo markaa maamul mideysan oo hal maamul goboleed looga dhawaaqo. Waxyaalaha la isku marinsiiyaan waa caasimada meesha noqonayso iyo weliba cidda u tartami karta madaxweynimada maamulkaasi. Iyadoo weli dowladda waqtigu aad ugu yaryahay bal daawadaha qadka ku jira daacado. Daawada magaca iyo wadankaad joogto? Halo, waa Xasan Muridi, waxaan kasoo wacayaa dalka UK. Dhammaantiina waa idin salaam, waa gudoomiyaha baraarujinta daaweynta banaadir. Xasan Muridi, gudoomiyaha baraarujinta bahweynta banaadir, aad baan kuu soo dhaweynayaa saaxiib. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa insha Allah. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa gudoomiye, waana ku faraxsanahay caawa si gaar ah aniga saaxiibkay daacadi weliba bahda farsamee qaniinta faalada warka inaad nagala qayb qaadato barnaamijkeena. Runtii nin maqlaysaa? Aadan kuu maqlaa gudoomiye. Runtii waxaa laga dhawaajiyey in gudoomiyaha hadda aan maqlaayay gobolka Banaadir uu ka furiyey Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo u furay madasha wadatashiga Hiisiga 2016 uu ka furay arrintaasaan wax ka dhihi lahaa. Waan garta waa gudagali kartaa gudoomiye. Runtii waa ku faraxsannahay, horta waa wax loo baahnaa oo aan soo dhaweynayno haddanahay jaaliyadda UK. Tan kalena runtii mararka qaarkood waxaa dhacda caqabado dhibaatooyin ka yimaada xagga wadatashiga madashaasi, iyadoo aan maqaal nagu ah in ay beesha Banaadir uu soo aaday 20 xubnood oo keliya. Marka ay dhalinyarta reer Banaadir ee isbedel doonka annagana xagga noo fadhiya ay maanta ay qaadaceen
ايه هذين احنا يلا عطنا مرنا هدينا لا سيني نقنطن وانا قاعد عني انت اسا انا جاي سو جاري تاسنا انا جاي والله قبا هدانا جاري ديوكي وحنا وشيجينا ما رحنا مرشة ورتشجع وجامينيسا سيدا دومي وزيرك عرناها قلها عبد الرحمن محمد حسين أدواء وعن وشيجنا إن بكر البنادر قلت لو بهي هاي إن لقيمية أو وحي حق وضع إن وكرم يعني تاسع القضاء وان قرتك إن قدوميها براروجينتا إن بلها بنادرقة أدقو جوغا مقالدة لندن مريدي هذه سؤالا كاويدي سلعرينتا كوصاب صن مامولك قبلك بنادر أنا عسنا يكرنا مامولك قبلك بنادر ومامولك يوهو الرئيي إذا لا كل ما إذا لا حلا بلنقادي كل دون إذا نسمى مركي الله إيجا مامولا ذكر الأسوأ مري دلكا مركا محاك يعني نديدان واتكسه هرجي ستان إن بقول كي بلباتن عتكم من نقطان حبناها مامولك وطلع قال إن قبلك أي كخيب قاتان وسؤال في عواي رنتي فيها كل شيء إذا كان مدر بنادر وذات سوماليات أورنتي صور هنا مركز تبع من دملا جعلنا من دملا لا أول لا مركز بذكر البنادر أو بوقت الدقيه المجالد ودوجهي أو هدف في الصو ومرض الصوماليات أي والله يستر مجالد الصومالي أوربن وقبل كان بنادر هدوسا قطن أدريس وسن هيلين واحد مودا إن عقبال حما كو إيمان الصو أو أي أي وح أي أود وين أهل كرين تاسي أي نفلا يا مركز تاسع أنا عنجنا أنا نقول استعجلنا هاي إن أنا لبعضن كيال دونين إن أنا قنطن هدي أي كي أحتاج لبعضن كيال دون قنطن ويا قنطن أنا قالا يعني جعلنا إتاسا من لسليك إن وقدم بيتي قدومي من لسليك كرا عدو لمبر أيات كل دكتي إن أنت لمبر كات كل دكتي أنا حل إن أمي إيمان كرا إن ما ملكو قبلكو ودي رنتي أنفيري وكلي مبان إسرائيلي وكلي حلوة إيماني أنفلا يا محايا لي ومدى الصومالية dadka goobta degan ee gobolka degan ee lagu yimid dadka deegaanka wada ah runta runta hadii aad fiiriso dhamaantoodaba ninkasta waxbuu cabanayaa waxbuu tabanayaa xataa waxaan arkay maqaal kale oo cid kalena ayagana waa loo sheegin xataa aysan ka maqnaayeen wada tashiga hifsiga 2016 ee fadliga lagu yeeshay saarka magaalada Muqdisho marka taasina aqbal badan waa jira laakiin annaga markasta waa in ay la fiiriyaa maslaxada ilaa gobolka Banaadir dadka degan ayaa ku badan markii la fiiriyo gobolada kale saadarteeda waa in lagu karaameeyaa ayaan filayaa taasan filayaa dadu ma soo taay gudoomiyaha bahweynta baraarujinta ee Banaadiriga oo qadka telefoonka ugu jira adban kaga madalinaya mudana gudoomi adbu ma sayay in kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha ee baraarujinta bahweynta Banaadir Xasan Muriidi sida ka dhawaajisay waxaana ahaa daawadii ugu dambeeyay ee qadka telefoonka maxamed oo inaga soo waca anagoo jecelan inaan daawadayaal badan qadka telefoonka u gudbino ee waxaan daawadayaasheen u sheegayna barnaamijkeena faaladaan ugu talagalnay daawadayaal inaan naga qayb qaadataan maalin walba markii laga reebo maalinta arbacada iyo maalinta qamista ah caawa halkaas inuu edel yahay danka farsamada waxa ay noo fadhiyay waa Faisal Shariifo waxaan halkan idin kaga soo jeedinayaa aniga oo Cabdiraxmaan Yusuf Daad iyo wariye Maxamed Ismaan Bidaar intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmayna waxaan idin kaga tageynaa Soomaaliya nabad